munaasabad lagu soo gootinayay arday cilmiga caafimaadka ka baratay jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla caasimadda, iyadoo markaasi dhalinyaradaasi ay ugu amabaxeen dalka dibaddiisa sida ay u soo kororsan lahaayeen culumta la xiriirta cilmiga caafimaadka. Wariyaha ayaga Cumar Xasan Cali ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo diyaariyay. xafladan sagootinta ay loo sameeyay 29 arday oo ka mid ah ardayda culumta caafimaadka ka barata jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho isla markaana dalka Uganda ugu hambabaxaya si ay aqoonkororsi dhinaca caafimaadka u soo helaan ayaa waxaa xafladda ka soo qayb galay ardayda, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamed Caabi oo ku hadlayay magaca ardayda u hambabaxaya Uganda ayaa sheegay in wax badan ay ka soo faa'iidi doonaan aqoonkororsiga u aadayaan dalka Uganda kadib markii ay casuumaad ka heleen jaamacadda iyo isbitaalka ku yaala Uganda oo wada shaqeyn la leh jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda inta fadhiisatay ID ka gaartay in ardayda internshipka loo diro, kuwa masterka ahna la diro, yaani waa wax muhiim ah. ID-da bas kuma sii koobnay, waxay sii raadisay yaani wadaq dariiq kasto lagu heli karo, waa ogta adduunyada wax kala furfuro. jaamacadda inta aan bixino in ka badan inay ayada bixisay. I know, aniga waa ka warqaba, waana waxaan ku faraxsanahay. Adduunyadana soorsi ayay u baahan tahay, meel wax laga helo. Haddaana furo waxba ku furcadaysanin, waxa waaye qufula kaaga xirnaanayo. Jaamacadda Soomaaliya waxaa leeyahay 1,000 aada u mahadsan tahay. Ballantuna way aheedo in aan jaamacad local oo gudaha ku taala aan lala tartamin ayay aheed. hormuudka kulliyadda caafimaadka jaamacadda Soomaaliya Dr. Yaasiin Axmed Nuur iyo madaxa xiriirka bulshada jaamacadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamuud Cali Dhagaco ayaa kula dardaarmay ardayda inay kordhiyaan dadaalka ayna dalka ku soo laabtaan iyagoo wax badan ka soo faa'iiday jaamacadaha iyo isbitaalada ay casuumaadda ka heleen. waxaan idin kiray waxaa waaye arday idinkoo kalaad u tegaysaan oo reer Uganda inaad ka faa'iidaysataan. annaga dhibaatadeena waxaa waaye ardaydeena dhibaatadeeda waxay tahay ayagaa balaankooda wata subax walba, balaana deji oo jaamacad iyo balaana deji oo isbitaal ay raacaan ma leh. waxaa la rabaa marka inaad ardada u tegaysaan aad ka barataan balaanka suu yahay iyo see loo socdo. diintiina ilaashada, sumcadiina ilaashada, soomaalinimadiina ilaashada, ardaynimadiina iyo jamaaca aad matalaysaan ilaashada, ilaaliya unitigiinana ilaaliya. waxaa tihiin dufcadii ugu horreysay jaamacadda noocaana kale oo baxa meshaasaad tegaysaan almost furaski waa heshen, furaski waa heshen, laakiin guushu dadaalka aad samaysaan ay ku jirtaa. gudoomiye ku-xigeenka maamulka jaamacadda Soomaaliya Professor Daahir Xaashi Cali oo gabagabadii xafladda sagootinta ka hadlay ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay ardayda inay heystaan fursad wanaagsan oo ay tahay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan isla markaana ay ilaaliyaan magaca dadka iyo dalka ay matalayaan. wallaahi idin soo guuleeyo, meesha aad tegaysaanna waa meel, waa dad islaameed baad u tegaysaan oo aadna ku dhaqanahay sida laydiin sheegay, dhaqankiina iyo islaanimadiina ilaalsada, waxbarashadana kala soo laabta. waxaad ka qaadanaysaan wixii waxbarasho iyo aqoon siyaada hor uqa wixii kalaa ka soo qaadanina. waxaan leenahay ku guulaysta meeshaasna waxaa sambal noo noqda. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.